بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما ويد السلامة ولا لها كوحلن جنال كينا السومالي كوكنا كالتر انتي هبينو تي هبينو ناكسن انتي مالو تينا مالو ناكسن كوركستا يو كوكستينو تشوغننا الله سبحانه وتعالى خير بينو يتسرينا وبرنامج شديني آني نوغو تلاق اللي واندا يو وعيقل انت اسحسون سنت إلهي يمال انت آخر إلهي دنكيسة ما هو برنامج وسقال عمله حطين السماينه إلهي سبحانه وتعالى ملائك تيسة عند بابنا إلهي إنه بريسه إن وحنا كسو ترجمي تي في قال له ده إبك تي في وحنا سو دينايا أستاذ محمد الشيخ قال له ده أستاذ محمد إن بأشور أو بأشور ما قرنا يصير نيم كيسو حقا وحوي حنا دينا إنه لغة إنجليش يا عربي أنا مدنا بأدوين يا سومالي تانا een wax mooda french oo kale inuu yahay luqad maxayta magaca wogi ku dhawaaqiso een laakin epic tv hadda tagtaan insha Allah taala sheekhaas ma sha Allah barramci aad u qiimo badan buu nahaantii leeyahay taasina waa taa quuqda isaga iskale laakin anigu soomaaliyeen baa ku soo bedelay waa sagaal amal oo hadaynu sameyno malaa'ikta ilaahay ilaahay inoo bariyeeso oo inoo duceynayso oo dambidaafino weydiinayso oo naxariis inoo weydiinayso sheekhu wuxuu yiri bal hadda ka waran buu yiri hadii qof xajka tago markuu soo noqdo waxa la noora nabi hebelow noo duceey ilaahay noo bari waayo waxaynu dareemayna nabi qofkan inuu baytkii ilaahay ka yimi xajkii ilgu lahaa soo gutay laga yaabo seenu rajeyna insha Allah taala ilaahay dambigiisi soo dhaafay waxyaabaha yaani ducada soo taagtana ay ka mid tahay dunuubta qofka qofkan markaa qof nadiif yahay oo inaga nadiifsan yahay inaga bal ka waran buu yiri qofkay u duceeyso malaa'ikta ilaahay ilaahay subhanahu wa ta'ala yiri القرآن في سكوت لا يحسون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون إلهي ما بقى عصيان مرنبة ما بدن بابان به ما حي سميان وحي إلهي سبحانه وتعالى فرانا ويسميان لكن نقول بنا آدم بينا وما ذا حداك نحي دم بينا وإنا غدعا إلهي سبحانه وتعالى لكن سكما قوسنا إنو إن توبة ديسة إنو إنا غاقبل إلهي سينو توبة دينا إنا غاقبلو تاسواتا مركا كو وحي نقلنا إن شاء الله تعالى عمل كي كوباد ee hadaynu sameyno malaa'iktu ilaahay subhanahu wa ta'ala ino bariyeyso wuxuu soo qaatay xadiis ku yaala bukhariga xadiis uu rasuulku kaleey salaatu salaame u yidhi qofka intuu tukado isagoo weysa qaba halkiisii ku sii nagaado si fadhi cabaar ilaahayna xusaaya oo xuska ilaahay sii wada malaa'ikta ilaahay waxay qofka ilaahay u weydiisaa dembi dhaaf iyo naxariis marka inagu inta badan khaladka aynu sameeyno wax weeyaan waynu ka degdegnaa qofku assalaamu calaykum markuu raahdo uu ka caraa hala si fadhiyo aanu si fadhino xoga aynu ma sha Allah tabaaraka ilaahay si xusno malaa'ikta ducadeeda aynu u sii nagaano iyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu dambi dhaafka aynu aqbalo ilaahay idinka siiyana xariistaaba in midda labaad wax weeyaan rasuulku calaayhi salaatu salaam kana wuxuu waa xadiis bukhariga ku yaala marka rasuulku wuxuu wuxuu calaayhi salaatu salaam iyadana wuxuu yiri qofka dadka wanaaga bara qofka dadka hee wanaaga bara ee dadka wanaaga baray wanaaga laga deeyay dadka wanaaga wax ku qabsadaan ee wanaaga bara isagana waxa u duceeyay horta awalan buu ilaahay malaa'iktiisa ku saliya marka wuxuu saliga ilaahay wuxuu noqonayaa buu yiri inuu ilaahay malaa'ikta hortiyada ka amaano qofka ka sheeksheego ka amaano maxaa ka wanaagsan malaa'iktuna way u duceynaysa arlada iyo samada waxa jooga quraanjada ku dhe kalluunka badda ku jirana ku dhaho way u duceynayaan adoonka ama adoonta marka qof hadaad quraan barto oo ka saxdo qof hadaad salaada u hagaajiso qof hadaad amala dunyada uu ku khayr ka dheefsanayo oo wax wanaagsan yaan naftiisa shaqo haday noqoto si wax loo karsado haday noqoto nadaafad haday noqoto wax khayr ilaahay kaaga qoraya hadaad qof barto malaa'ikta ilaahay iyo samada iyo arlada inta u dhaxeysa waxa ku noolo dhan baa ku duceynaya ilaahayna malaa'ikta hortoodu ka amaanaya ka sheegsheegaya ta saddexaad waxa weeyaan qofku markuu suxuuranaayo qofka raba inuu soomaa markuu suxuuranaayo iyadana malaa'iktu way u duceysa wuxuu sheekh waxa laga yaabaa buu yiri inaynu suxuurta ka seexno waa run dadka qaar baa ka seexda suxuurta laakiin ogow rasuulku kaleey salaatu salaam inuu yiri suxuurta waxa ku jirta barako barakada waxaa ka mid ah in malaa'iktu inoo duceyso marka qofka ka seexda barakada suxuurta waa seegay ducadii malaa'iktana waa seegay iyaduna ta afraad wax weeyaan
saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu wuxuu inoo sheegay qofka ku saliya xabiibkeenna sallallahu calayhi wasalam in isagana malaa'igta ku saliyeyso haddaynu badsanana saliga malaa'igta nagu saliyeysa iyo ducadooda inoo badanaysa haddaynu yaraynana way naga yaraanaysaa haddaynu ilownana malaa'igtuda inooma ducaysa inagumana saliyeyso ilaa camalo kale wanaagsan aynu samayno iyaduna waa taa tashanaad waa qofka xanuunsanaya markaad soo booqato walaalkaaya ama walaashaaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka subaxii u taga qof walaalkiiyo xanuunsanaya subaxaa laga bilaabo ilaa uu qofku ka galab dhacsanayo inay 7 malagu ducaynayaan hadduu gelinka dambe u tagana ilaa waagu uga baryaayo inuu 7 malagu ducaynayaan iyaduna maasha allah tabaaraka raxmaan camal iyaduna la yaraysta maaha tan lixaad waxa weeyaan qofka ku seexda weysada haddaynu weyse ku seexanno iyadana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka weysada ku seexda inuu malag furaashkiisa la joogaayo habeenkaasoo dhanna mar kasta uu isrogaba uu u ducaynayo leeyahay ilaa wadoonkaaga ama adoontaada u dambi dhaaf isaga ama iyadoo nadiifay seexto taasuna waa taa ta 7aad waxa weeyaan waa qofka bixiya sadaqada ee xoogiisa xalaasha ah kasabkiisa xalaasha ah ka bixiya halkaas sabab baa imanaysa buuri sheekh marka wuxuu yidhi nin baa maalin maalmaha ka mida buu yidhi wuxuu xaday tufaax kabacdina wuxuu siiyey nin miskiina waxa arkay buu yidhi imaam abu xaniifa ayaa arkay markaasa wuxuu ku yidhi buu yidhi maxaad samaynaysaa wuxuu sheekh waxaas imaam waxaan samaynayaa buu yidhi anigu tufaax baan xaday waan ogahay dembigii baan leeyahay laakiin sabir waxaan rabaa inaan helo ajarka sadaqada ajarka hee sadaqada inaan helo ayaan rabaa markaa imaamku wuxuu ku yidhi buu yidhi maya sidaad mooday maaha in allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba ilaahay wuu wanaagsan yahay waa tayib waxaan wanaagsanayna ma aqbalo markaa adigu imika waana dambaabtay oo waxbaad xaday tufaaxan aada bixisay eed sadaqada u bixisayna haba yaraata wax ajaraad ka helaysaa ma jirto iyaduna taas weeyaan buu yidhi marka wuxuu haddaad wax bixisanayso kasab xalaalood ogtahay bixiso markaad kasab xalaalo bixisana waxa weeyaan malaa'igta ku ducaynaysa ilaahayna subxaana wa tacaala subax kasta 2 malaag buu soo dirayaa markaa waxay samaynayaan waay u ducaynayaan qofkii bixiyay waxay leeyihin ilaahu qofka hibilaama qofka hibilaayaahi daraadaabu u bixiyay waxaas ilaah wuxuu haysto u barakeeyo u badi qofkii bixin waayena wax loodhanayaa qofkaasi wuu bixin waayey bay ku habaarayaane ilaahu ka baabiyo ka yareer saaqada iyaduna markaa iyaduna waa taas inaynu kasabka xalaasha bixinna iyaduna way fiican yihiin ducaata 8aad waxay noqonaysaa ducada qeybka laysugu duceeyo qofka walaalkaaya ama qofka walaashaaya kaa maqan haddaad qeybka ugu ducayso ama isagoo kaa maqan aad u ducayso oo taa ilaahu heblaayo dembigeeda dhaaf ama ilaahu heblaayo hebel dembigiisa dhaaf malaa'igtuna waxay odhanayaan intaa inteedii odhansa adiguna sidoo kale oo ilaahay kuu weydiinayaan waa odhanaysaa ilaahu rabbiraxmaan warsaaqada waasici sida sideedii bay odhanayaan ilaahu rabbiraxmaan heblaayo iyadana arsaaqada waasici ilaahu qofkaa heblaama qofkaa heblaayo jannada gee adigana inta inteediiba malaa'igta ku odhanaysaa waxaa inagu carabkana ku odhanaynaa inuu qofka walaalay maqan ugu ducaynayna waa carab dambaabi laakiin iyagu carab aan dambaabin oo ilaahay ducadoodu aqbalaayo ayay inoogu ducaynayaan ta 9aad waxay noqonaysaa ee u dambaysa iyaduna waa qofka yimaada masaajidka ee laynka 1aad ku tukada walba kale raggay noqonaysaa laynka 1aad ku tukada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ina iyagana malaa'igtu u ducaynayso maxay tahay marka laynka 1aad sheekhu wuu sii fasiray wuxuu maaha buu yidhi inaad saacadda u dambaysa ama inaad waxaan marka u dambaysa intaad soo carto oo dadkii in riixdo ood is xanuujiso dabeetana aad laynkii hore is-cidhiidhidood isku qaada maya waa inaad goor hore timaadaa waa inaad fadhiisataa waa inaad qur-aankaaga akhrisataa waa inaad iska ducaysataa waa inaad iska sugtaa yacni eedaanka iyo qiimadii adigoo bartaadii fadhiya booskaagii boos aanad qofna ka riixin qofna ku dhibin qofna aanad tukaan tukanin dabeetana salaadii kuu soo gashaa kabacdina aada istaagtaa ood sidaa ku tukataa walaalkay ama walaashay haddaynu sameyno camalkan ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa aynu ka rajaynaynaa ilaahay idinkasi insha allah tacaala inuu inaga dhigo kuwa horta ilaahay u fududeeyo marka hore inay u fududaato ayaa muhiima samaya ilaah inu barino
marka labaad alla subxaana wa tacaala kuwii malaa'igtaas u duceeyeen ducada ku baraaray ilaah subxaana wa tacaala uu aqbalo insha allah tacaala intaan inoo soo gudbinayo program kale oo inooga soo turjumayo culimadeena islaamka insha allah tacaala si lay ummadaadana faa'iido u leeyahay anigana maanta hadday tahaydi noqoto qabriga galo waxaan kaama soo daba shaqaynayo waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.